بسم الله الرحمن الرحيم كلن تو عنو ونكسن دا وديال صاحبيال ميل والبوا جوكتان كسو دوا دا مركلة يا عالمك كسابسن جودهان عالم كا وشن تابشة سد حسنة تكلب كون عفر قيبتن وحنكو جان دونا معلومات دي دي جدا بيا كسو شركة وضع هذا الله مجال دا عاصمة دا مصر أو اللي تجي وحيابها اللي waa maxay qodobada laga dalbaday xamaas inay ka tanaasulaan oo ay diidan yihiin iyo kuwa israaiil ay diiday inay ka tanaasulsho waxaan eegi doonaa macluumaadyadii ugu dambeeye ee shirkaasi mar haddii shirkan lagu kala tegay kahor bisha barakaysan ee ramadaan haddii aan la gaarin wax heshiisa maxaa dhacaya qodobkaas ayaan falanqayn doonaa waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidamada israaiil oo sheegay inay qarxiyeen mid ka mida gododkii ugu weynaa ee xamaas ilaa afar kilomitir halka godkaas uu ku yaallo sidee godkaasi loogu dhaweeyey dhinaca iyo deegaanada xadka israa'iil iyo marinka khaza ciidamada israa'iil oo xabsiga dhigay xubnihii ugu badnaa oo horay ay usoo daayeen kuwaasoo la sheegay inay dib ugu xidheen saldhigyadooda maxaa maanta ka dhacay magaalada ghaza xuutiyinta yaman labada weerar eeay ka geysteen biyaha baddacas iyo macluumaad gaar ahaaneed oo ku saabsan agaasimihii hay-adda sirdoonka ee dowladda suudaan oo kashifaya xoga kale oo ku saabsan sida yahuudda falaasha loo yaqaano sudan lagaga masaafuriyay qodobo kale oo muhiim ah ayaa raaci doona insha allah soo dhowaada mar kale ka mid noqo saaxiibadeenna aad baad u mahadsan tahay xarunta mrw rt cener waxaaloo aqoonsaday xarunta ugu wanaagsan ee daweysa cudurada keena dhalmola-aanta ragga iyo dumarka fadlbooqoxarunta mrwrltcenter muqdisho talx mar kale iskusoo noqod wanaagsan waxaan ku hormari doonnaa macluumaadka ku saabsan ciidamada israa'iil tan iyo bilowgii dagaalka oo dhanka dhulka ah oo ay soo galeen toddoblabaatankii oktoobar waxay baadigoobayeen godadka ay xamaas ay ku sugan yihiin halka lagu hayo maxaabiista iyo goobta ay ku sugan yihiin hoggaanka ugu sarreeya xoogagiska cabinta ee falastiiniyiinta maanta marka waxay sheegeen ciidamada israa'il inay burburiyeen mid ka mid ah godadkii ugu weynaa oo xamaas ay lahaayeen godkaas oo sida la sheegay kusoo dhowaaday xitaa deegaanka eris lagu magacaabo oo ah deegaankii ugu horeeyey ciidamada xamaas weerarka ay ka fuliyeen markii ciidamada israaiil weerarka dhanka dhulka ah ay bilaabeen oktoobardeegaanka marka haddii aada xusuusataan waa deegaankii ciidamada xamaas intaay godka kasoo baxeen kadib weerarka ay ka fuliyeen kadibna la isweydiiyo su-aala badan sidee dagaalyahanada xamaas ka tirsan halkaan ay ku yimaadeen

ugu danbeynna waxaan ku guuleysanay maanta inaan qarxino marka la eego marka watiga ay kusoo aadiyeen sheegashada in godkan ay qarxiyeen waa wati aad ufog yani ku dhawaad afar bilood ayay godkan daba sodeen oo baritankusameynyn doonay inaxog badan a ka ogaadaan maanta ayy sheegeen ingodkan afar bilood kadib ay qariyeen inkastoo dagaalka uu socnayo bishii shanaad

baaritaano badanna ay sameeyeen cutubka ay ugu magacdareen yahalom oo ah cutubka qaabilsan yani dhanka godadka maadaama injineerra uuu badanyahay cutubkaas waana qeybta loogu talagalay inay ka howlgalaan dhinaca koonfureed sida lagu sheegay qoraalkan oo kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee israael howlgalkan ayey sheegeen maanta inay furiyeen ilaa iyo afar boqol oo mitir ayey sheegeen inuu gaarayo waxaa kaloo ay leeyihiin markaa godad kale ayaan sidoo kale baadigoob ugu jirnaa oo aan doonaynaa inaan qarxinno maalmaha soo socda ma jiro wax war u kasoo baxay dhanka xamaas <muchas> esidoo kalena cid xaqiijin karta lama hayo sababto ah muuqaalkaay soo bandhigeen waxu egyahay oogada sare ee dhulka in qaraxu uu ka dhacayo dhinaca kalena waxay dib u bilaabeen inay xirxiraan dadkii ay hore usoo daayeen

waxay la dhalatay marwaan barquuti oo u xiran ciidamada israaiil xamaasna aad ay u doonayaan in lasoo daayo wn arki doona waxyaaba arimahaas kasoo korda waan kula wadaagi doonaa wargelin muhiim ah xamlada almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay bisha ramadaan samaynayaan ka cumraynta walaalaha doonaya in looga cumreeyo waalidiintooda iyo ehladooda kuwa nool ee aanan awoodin caafimaad ahaan iyo da'ahaan iyo kuwa geeriyoodayba waxay kuu sameeyaen sanadkan qiimodhamis ballaaran una kala jaban sida diiwaangelinta lagu kala hormaro haddii aad doonayso in loo cumreeyo waalidiintaada lixriir telefoonka kuu muuqda waxaan rabaa inaan si gaar ahaaneed u dul istaagno magaalada qaahira shirkii ka dhacay waa lagu kala tegay maxaa la isku hayaa marka aan ogaano xogtaas qaybta dambe waxaan ku falanqayn doonaa maxaa ka dhalan kara shirkan waa la kala tegay haddii aanan la heshiinin bisha barakaysan ee ramadaan ka hor maxaa ka dhalan karaa aan ku hormarno shirka iyo macluumaadkiisa sida wararka aan ku helino waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan in gebi ahaanba lagu kala tegay shirkii magaalada qaahira oo caasimada dalka masar iyadoo wax natiijo ah aan laga gaarin maanta oo talaado ah waxaa lagu waramayaa in wafuud ka soctay xoogagaskacaabinta ee falastiiniyiinta ee xamaas ay la kulmeen mas-uuliin ka tirsan hay-adda sirdoonka ee dowladda masar

إن مسؤولين تحماس أي كفوق وايّن لبكملة قدر بذا أجوأ ذك قدر بذاش أي حماس كفوق وايّن هذي لهذي البرنامج الملكة جمعتنا عزلينه ولا جاي هوا متكملة قدر بذا إن كتنا عزلنا وأنا كي البرنامج كي إن إذا كل واحد جاي قدر أو آ إن ترذا محبيست لسكويد هالسنة كي حماس يترذا بنا لا يرايو يعني بقول قف إن هالقف أن لقب دلنا حقة ترذا بقول حماس

xabajoojin ma aqbalayno waa in gabi ahaanba magaalada laga saaqodobka kalewaay yiaadeen waa in gargaarka biniaadanimada loo ogolaadaa dadka shacabk fltnit abadaas qodob hadii aan la dhaqangelin kama sii qeybgalayno wadahadal kale oo maxaabiist lasku daafsaa wgargaarkabinadanimadaw initla kordh maalintii halkii sadex boqol la ogolaa oo gaari ah inay galaan magaalada hadaw gladbq aydadhinaca kale marka ralwasaaraha isral binyamin netanyahu iyoaaibadi waalaheega iyagku dhgeen il labada qodo igaa neqdob kaminatanyahu waxa uu yiri marnaba ciidankeena kama baxayaamagaladamrammarnaba maka bixinno ciidanka magaalada iyo marnaba ma ogolaanayno ciidamadiena oo jooga inaan wada hadalno halkaa qodob waa qodobka aad ka ugu adag waana labada qodob ee xamaas ay kudheganyihiin waayiaden anaga dadkeenna ayaanu danaynna si aan dadkeenna ugu dana mr in labadaa qodob la ogolaada wakaalada wararka ee roters iyo telefishnka ajare iyo mas-uuliiin kalena waxa leeyihiin waxaa soconaya dadaal aad u tira badanoo dowladaha qadar iyo masar ay sameynayaan

isniinta in heshiis la gaara iskaba dhaafee mantaoo talaada ayaa qodobo kale oo aad u adag miiska la soo saaray sidoo kale waxyaabaha ka dhalan kara waxaa kamid ah in dagaal la aado xogagaiska cabinta ee falastiiniyiintan waxay umuuqanayaan inay iyaga wax diyaarinayaan oo ay diyaarsanayaan bisha barakaysan ee ramadaan iyo jadwalkii ay ku dagaalami lahaayeen iyo ugu yaraan istraatiijiyad ay ugu talagaleen bisha barakaysan ee ramadan wan ti a barnaamijki hore aayanidinkula wadagay marka waxaa muuqanaysa xamaas ugu yaraan inay wax qarsanayso oo ay doonayso inay ciyaarta ilgaarsiiyaan bisha barakaysan ee ramadan oo ramadanka marka la gaarana ay jadwalkoodii ugu talagaleen cibaadada iyo dagaalkaba isku dhexwadi doonaan maraknka qorshihiisii ka ayuu ku fashalmidoona mauayw ku biinay kahor bisha barakaysanee ramadan in heshiis la gaaro maxabiista la isdhaafsado waxwalbaana lasoo gabagabeeyo labadaasi qodob ee aan idiin sheegay oo ah labada qodob ee xamaasna ay ku dheggan tahay israa'iilna ay doonayso in wax laga beddelo haddii la isku fahmo waxa kala dhan way fududaan doonaan laakiin labadaas qodob ayaa ah labada qodob ee ugu adag midba midka kalena uusan doonaynin inuu kaga tanaasulo

maxaa yeele marwalba oo la isku soo dhawaado qodobo kale iyo shuruudo kale oo adag ayuu miiska soo saaraya benyamin netanyahu waxyaabahaasoo idil ayaa ka dhalan karaya haddii bisha barakaysan ee ramadaan heshiis rasmi aan laga gaarin dagaalka kasoconaya magaalada khaza wax walba oo kasoo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha allah dhinaca kale xotiyinta dalka ymn dardar aykusocaan maalmahan wasiirka gaashaandhiga e xuutiyinta yemen waxa uu shaaciyey in wejiyo kale ay la soo bixi doonaan yn wejiyo kal ayinoo qarsan ay leeyaa waxa aad aragteenmarakiibta la weeraraye ganacsigii israal gebi ahaanba dhuunta laga qabtay wax kale ama kaarar kale oo aan adeegsan karno ayaa inoo haray karakaas ayaana la soo bixi doonaa maalmaha soo socdatitym وكوي يحبك كاو غرا إن مراكيبتي غنا بيهب إي المندب إي جوجيهان غار هان مراكيبتي إي كي إسرائيل إيو إن إنجريز كي الدولة ده هكالا إي تاقر سان إي الحايين ولي بوحا حد دو دوني غنا عسي أو مري سميهل قدو مغالا ده عدن و كي يمنا أو إي الحايين غنا عسي الله شيغين جنتالة يكو غرا عين وحان الصوب بحيا حتا إن دون تاز إن أجيران لبا جنتال إي عين

أو كلا لا أدرى أو أي ليه إن إن حوثي تدل كي يمن هديبه إدوني ذا الله لكران أو إده حق لكران ما دام القلب قد أتى رباطنا إيهستان نحن كنا ما يرستانه بره ندخل كدنوي يقانان لدي كي أو عيدن كي الهيان يجا عنده كديجي حتى واحد صوب حي معلومات كصاحب سن إدوني كلا ألا يعني مركب كان عصير ألا جله ذلك النرويج إنه جنتالي كوجرعين حوثي تدل كي يمن أو أي inkastoo wararka qaar ay soo baxay ay sheegayaan in gantaalka waxyalo badan uusan gaarsiin haddana maraykanka iyo dowlado kale waxay lahaayeen doonidan dab ayaa ka kacay kadibna waa lagu guuleystay in labtiymalumaadyadal kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa markaan aneegno suudan anigoo qybta dabena kugula waagidnwararkuuabeyia alla la taliyihii hore amniga qaranka ee dalka suudan ninka lagu magacaabo alfatix urawa waxa uu ka sheekeeyey in suudan lagu dulmiyey kiska yahuuda ee loo yaqaana falaashaha oo sudan laga masaafuriy sralna lageeyey ninkan wuxuu sheegay in qartuum aysan masaafurin yahuudda falaashaha oo asalahaan kasoo qaxay dalka etoobia waaa kale sheegay laanta sirdoonka isral ee musaad inay agaasintay kana dambeysay howlgal lag masaafuriyydaatirbaan nooca falaasaaloo yaqaan waakuwa maragta dadka madowga a laakiin aalka amadinthaystaan yudda ay tahay waxaa kale caddeeyay in maraakiib la saaray oo layii waaa ladiin geynaya meel dalxiisa oo biyaha badda casa kadibna wuxu yii halkaas ayaa yahudii tirada badneedalaasaloo yaqaanay lagu geey gudaha isral laakiin ma jirin xiligaas wax dhibaato ah oo sudaanta ay u geysteen yahuudda falaashaha loo yaqaano oo ah kuwa etobia iyo meelaha laga kaxey eretra iyo kadibna la geeyo gudaha israel macluumaadkan wuxuu siiyey telefishinka aljasire kadib markii waraysi dhinacyo badan taabanaya uu bixiyey ninkan wararka ugu dambeeya ee soo kordhay haddii aan eegno mid ka mid a ciidamada israail ayaa la sheegay inuu dhaawac uu soo gaaray kadib markii ruux hubaysan aalada tooreyda uu ku weeraray agagaarka deegaanka yadzaar deegaankan oo kamid ah deegaanada ay xooga ay ku haystaan ciidamada israaiil waxaana deegaankan uu ku yaallaa dhinaca koonfureed ee magaalada naablus oo ah dhinaca daanta galbeed wasiirka maaliyadda israil ninkii xag jirka ahaa smotric lagu magacaabayna waxa uu leeyahay waxa kaliya ean ka sugayna dowladu waa inay soo celisaa dadka maxaabiista ah ee gacanta ugu jira xamaas ama ina weerar ay ku qaadaan magaalada rafax xibul dankood waaysheegeenin maantagantaal ku garaaeensaldigi laayen cidamada isral goobaha gantaalada kudhceen degaanka kryaad shimona ayaa kamidwdag laba markab oo laga leeyahay dalka switzerland ayaa sidoo kale la sheegay in lagu weeraray agagaarka magaalada cadan oo dalka yemen ah waxaa la sheegay inay gantaalle ay ku dhaceen maraakiibtaasi waxayna u badan tahay in xuutiyinta dalka yemen ay ka dambeeyeen weerarkaas xaalada bini-aadanimo ee ka jirta magaalada kase ayaa aada usii kordhaysa caruur aada u tira badan ayaa u geeriyoonaya حالة معلوشة أي كجرة مجال هذا سدو قالنا وحيد ايه إن حماسي وحبناها كلا إنسد دقة وحلو لجا ردت كل شعبكه كا ايه إنت إذا مدى إسرائيل وحيد وراء كوكا دين مركزا حرة على عابا بلاتا بالاتة حلاضا وحيد كتو على دين نابلس أو اه مجاله دع دين عدانتها معلومات ده سيء أقوى وين وقت حاضر كان جودة هن قبل كجارهان مقالة ده غزة تقال كونه وحوس عنا يا مال بقول كنتني كوبات وحيا بها كسر برنامج جديد إن كلا أيام كقوله وده إن شاء الله نبت كليو.